السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهنا هو سعدي حسن جنل كان قطعون يسأل نوع أجمل جنل أصحابت أنت هرية لسعوتي أي جنل كيبو كوحدنا تحايدنا يا هاي شكرا لكم أنت هاد مقال كيبو كوحرية سو جنل كمرك وكوحرية سو أي تهينا وحايدنا يا سو لو هذا جنل كسو سكراب نو سارة مرك هرة إن دمانتين أصحابتي ذا هرة كوضم بحايدنا يا هاي إن فيديو غلق نو ودى سارة كومنتي ذا فكرة دينا نو سو قراء waxaan kale oo idin ka codsanayaa inaan sii share kareysan soo dad badan u gaaro vlogii hore aan soo duubay vlog xigay waaye wuxuu nooga soo bilaabay miisaanka dhuxusha wadadii warshadahan saaranahay hadda marka waxaan tagaynaa insha allah miisaanka dhuxusha waa kasoo tagnay waa aragtaan carfaad caymiska kokolo waa socon doonaa ilaa warshada baastada asxaabteyda qeyb kamid ahaa xitaa ay dhaheen noo soo duub kokolo iyo dhankaas waxaan idin leeyahay waa kana codsigiini iyo muuqaalka codsateen warshada baastada wax yar aan ka leexan doonaa marka muuqaalkana la dhammaystirto insha allah si dhammaystiran ayaad u arki doontaan noona sii sheer kareeya waa ujeedaan hadda wadadan wadooyinka weli aan dhismo cusub aan aragay kamid tahay oo lama dhisinin xilligii dowladda burburka kadib wadadan dhismo ma aysan arkinin oo ma dhisno hadda dhismaha wadooyinka hadda loo diyaarinayo xitaa kuma jirto rajadeeda ilaah baa og waqti ay yeelan doonta marka miisaanka dhuxusha bas dhuxo laguma gado ee dhuxushaan dad shaqsiyaadaha soo degsado meel walbaa la isaga gadaa hadda meeshaa laftirkeeda waa lagu gadaa waa aragtaan ha isdhihinina marka maxaa waaye meeshaan miisaanka dhuxusha waa soo dhaafnay iyo meeshaan hadda dhuxusha lagu gadaa meeshaan miisaanka dhuxusha ma ahan aagga carafaad waaye hadda waxaa ku dhownahay wadada oo qubuuraha carafaad loo aadaayay marka maxaa labaatan wadada oo qubuuraha halkaas carafaad loo aadi jiray wadada hadda soo dhaafna waaye idinkuguma qabanin dadaa taagtaagnaa marka waxaa qalad igu ah hadda waataas wax yar idinkugu qabtay qof hadduu meesha taagan yahan isdhihi karo qofkan wejigiisa qofkan wejigiisa waa lasoo sooci karaa ama muuqaalkiisa dee qalad waayo qof inaa wejigiisa iskaga qabatid oo qof raali ka ah in camera laga qaadqaato ma jiro dadku danahooday u socdaan aniga marka waxaa isku dayayaa inaa ilaaliyo xaqa uu qof walba leeyahay oo aanan ku xadgudbinin munkushooda laakiin waxaa isleeyahay cusri ma lahan horena waa idinkugu sheegay hadda carafaadaa maraynaa isbitaalka carafaad waa ujeedaan derbigiisa waa kana dadka hore u yaqaanay kuwa hadda arka laftirkooda qeybtan hadda dhismaha ku socoto isbitaalka waxaa maqlaayay dhaqaatiir cusub iyo hadda dib u habeen badanaa lagu sameyn rabaa dadka qaaraa waxay lahaayeen soomaali suudaaniisa inta laga dhigaa qeyb labaad camal dadba waxbay sheegayaan laakiin ilaa hadda mustashfa carafaada ku qoran annaguna naxnu naxkum dawaahir muuqaalka iyo wixii meelaha lagu qorqortaan fiirinaa waxaa dadka qalbiyadooda ku jira ma ogin wallaahu yatawalla saraa'ir waa xadiiska ilaahay baa loo tala saartaa wixii macnaha gudaha ku jira annagu laakiin daahirkaa xukminaynaa maalan haddii lagu yiraahdo qofa adiga muuqiisa uun taqaano aadan la dhaqmin uun meel la degin oo safar aadan la gelinin qofkaas ka waran dee muuqaalkiisa hadduu qof akhlaaqdiisii diintiisa qof diin ka muuqato wuu fiican yaha leedahay laannahu daahirkiisa la xukmina laakiin waxa kuntiisa ku jiro iyo wuxuu yahay ilaahay baa og annaga waxba ma ka ogin waa aragtaan maalmahan roob ma di-in xilliga roobka markuu jiro dhulka saan uu ka qurux badanyahay inkastoo laamiga markuusan dhisnayn haddii roob uu da-o dhiiqo uu wada noqonayo meel kasta biyo fadhiisanayaan
هذا حوغا جوي روبكا جوي معانا معانا روب مركم أوسندين قيانا دانا عرارفتان وما وحيا بكالتو بيو سيا بكالتو باتاتواه إلاكين روب معهن هذا عيمس كاوسو دونها dadka wadanka aan horo u imaanin waxa la leeyahay barasho aan ku yaqaanayn in diin ku toogsan dabqan hadda arkaysan dhismaha ku socoto sarta kaalkay dhahayn ama galaalalla marka ma aqaana sababta sarta kaalka loogu bixiyay waxa kale asxaabteeda kamid oo yaqaana taariikhdaas aan la soo wadaagaan insha Allah laakiin ani ma qalaayo sarta kaalka la ku maqlaa gaal ma lahan jiray ila qadaw ku aan dabqeed ceymiska mareena dabaqeed ceymiska marka toos idinkuguma qaban karo waayo ciidana degan waxay isleeyihiin marka idinkaasi qaasa laydin duubanayaa laakiin waa aragtaan waxaa si fiican idinkugu qabtaa fiicnaa lahayn waayo dabaqeed hore xusuus horey leeyihiin wadanku markuu bilicdiisa joogtay ayay ugu shidnaayeen meelaha xaasan in laha deertaan ayaga la socdo ceymiska mareena dhulka marka dhismo unbaa ka maqan walaha wax kale maka maqan inta kaleeta ha la yaabin inay dadka caasiyada wadanka ka shaqeeyo saanaa loo qabsadaa ididaha oo waa caadi wax normala waaye qofka asagoo daasan hadduu gaarigiyo buuxa uu soo maro ididuu qabsanaya wax cusriya ma ahan ceeb wadanka maka ahan dee ragaana qabsada kuley gabar ma ahane marka waxaa is leeyahay dembina ma ahan oo waa waxa iska curfiga magaalada ka tirsan ha la yaabinina marka dadka aan wadanka hore u arkinin ama aan muqdisho joogi jirin xilliga burburka kadib yeesan islihin maxaa waa waxaan oo dadkan gaariga ka laalaado wadamadan hadda afrika etoobiya iyo kenya iyo caadiya loo farfaraysana hadduu gaariga fadhigiisa buuxsamo iridaha loo laabo laakiin irida la qabsanayo xamar lee waayo soomaaliya dhinacyadeeda kaleetan macquul laakiin inta le waayo marka waa saas haddana waxaan usoo dhownaa kookoolo waatan awashati kokoola wadada dad badanaa taagnaay oo toos jidka xoogaa meeshaas kubdhaa taagtaagan marka waa ka yara xishooda inaad toos ugu qabto laakiin derbiga waa ujeedaan oo shirkada kokoola dhinaca masaajida ka xiga oo jamaaca badan ay ku dugata jimcaha haddana waxaa mareynaa jiiro karob meelahan looqaasa waxaa la dhahaa jiiro karob sababta loogu bixiyana ma garanay soomaalida meelo wadooyin badanoo waxaa arka jiiro karob la dhaho waxay ugu bixiyaan marka ma aqaalani iyo sababtu magacaas ku baxay ma garanayo haddana waxaan usoo dhownahay warshada baastada warshada baastada taariikh horey leedahay xilliga horeo dowladda dee warshad shaqeysa ahayd haddana waa taasa waxaasa garaasheeba iska noqotaba oo baabuuraha lisaa xareysta dhismaana hadda qeybo kamida ku socoto ma aragtaana umalaynaya warshada baastada ilaa intaasi xigta waa soo dhaqaaqnay x control intaa nikaarinaa laga leexanaya sababta ma taqaanaan luuqaanaa kasoo baxnay sababta waxay tahay wadada dhismaha ku socoto wadada suuqa xoolaha macnaha x control balcad laba x control aa jirto
اكس كنترول اف كوي واكي هره والا لسودديس الا اف كوي ولسنتها لامي ما شاء الله على ساره كان اكس كنترول بلعد الا المحاله دسا مركه ددك قار جو هره دحاين قارنا بلعد لو اكيسين هاي دحاين ودد مركه وي كو انت مدو اديغا دور بلود وي كو انت اسمها سا كو سوتو اسي لفتكيس ان شاء الله لامي انت تاغو اسميس ان تسين دونا een qamaash u maray wa arkaysan hadda marka xaafadahan aan dhaxmareen wa xaafadii dabaqinka een xaalada masaajidka dabaqinka dhinkiisa jiray banki kale toom aanan aadinin inta ka soo leexanay marka xaafadahan waa in tusina insha Allah si aad maadaama aan laamiga cabaar in ku soo waday si aad xaafadahan u aragtaan aygan waa in tusina insha Allah waa aragtaan xaafadaha dhulal badan oo banaana waxaa jiraan aan dhisnayn qaybo way dhisan yihiin marka nin walba tabartiisa waa waddankan nin walba tabartiisa ku nool yahay gaari aan hor socdo nagu aada marka nagaraal aada waa bacaad marka meelahan waxay halis ku leeyihiin wadooyinka saan laamiga marka la xiro een xaafadaha baabuurta soo dhaxmaran xaafadaha la rigsi kasta waa ilaano gaariga asoo bacaad ka cararay ama qof waayeel ku taga ama ilmo yar ku taga oo ilmi yarka hayna inta iska gadada ma yaqaan qof waayeelka hayna inta soo dhaqaaqan oo baalku hayna marka halisteeda waa wallahi in ilaaha badbaadiyo dadka laakiin laamiga hadii la xiro dibad badan shiral badan aan la kulmaa gaari asoo koolad ka soo baxay midna kooladku sii galay ee qab iska hor imaanaya hoon ma la yeerinayo dadka qaar aada oo la yaabaysa asagoo hoon yeerin inuu leexanaya koo kaleeto hoon asoo yeerina soo gala afkaa la isku qaada asxaan waa laga sugaa markaas xaafadahan ceel militariyaa la dhahaa anigu si fiican uma aqaan laakiin waa soo marmarnaa marka oo wadada suuq xoolaha lama mari karo xaafadahan aa lasoo dhexmara jidkaa marka hadda tooskiisa haddaa qaatid soosaa ku tegay laakiin hadda toos maxaan loo qaadi karinin lama ogolo dadan tooskeeda soosay ku guriday toosna waxaan loo ogoleen wadada laamiga xiran ikis kontrool ilaa balcad uu xiran yahay gaari ma soo mari karo waxaa la fasaxaa maalinta oo jimcaha maalinta jimcaha caadi waa wadada waa la maraa waxaa kaloo la fasaxaa 11 saac waxay ka dambeeyay inta ka horeysa laakiin way xiran tahay dhowr bay ka xiran tahay aniga ma aqaan gawaarida oo cabdibilayaashi waxaa suweysa way maraan laakiin gawaari shacab oo dhan ma mari karaan marka hadda xaafadahan aan dhex marayno inta meelahan dhan xer militari la iskala maceel militari sababihii ay ku baxeen iyo taariikhdoodiin haddee waxaa idinkaga sheegay dembi waa saas la ku maqlaanay saa ku maqlaa aniga idinku sheegaya walaa soomaaliya dhule heysataa iyo cimilo ilaaha noo xifdin haddii ammaan iska noqoto ade aakhir waa la iska dhisdhisaa nin walba booskiisa oo dadka hataa dhulkan banaan oo dhan arkaysaan dada iskale hadda waa gadan haddaa raada lacag dhabalaa lagaa siinaya waayo dada iskale waxay isleeyihin waddanka markuu nabad noqdo ama lacag fiican aan ku heshiin amaba adinka aad dhisateen halkan geedi huudka la dhahayana naftuu noo keena ilaah baan ku dhaartee magaalada muqdisho dhan asagaa qabsan rabo geedi huudkaasaa meel walba taasan haddaa jirtid waa soo baxaa adee haddaa iska jirtid qof deriska ayaa ugu yaalo meeshaasuu kasoo tagaa suu u faafa geedkaas uu u barakoodo waa la yaabay geedaha kaleetee caadiga ah ee dadku beertaan ay rabaan saas ma u baxaan asaga haddana mucjiso kaloo wuxuu leeyahay haddee abaar jirto oo micnaha roob la-aan ay tahay ayaa duu hoob jiro isku sii u cagaaraya waa geedka keliya oo aanu weligay arkin geed ka midahoo qalalay oo hadda caleentiisana inta daadata sida geedaha kaleeto oon la qalalay ma arkinba qofka arkana nala soo wadaaga laakiin ani wallaahi ma arkin saan u cagaaranya qoraxa jirto
روب هجرو برواقة هجرتو محالي إلى الأبار هجرتو سان لأو عقاريني سانون أترب بذنيا ميل كستو أبوحا وكيدا لياباني حافظي مركا هدا كسو دمان ربنا أحيانا نوديقنا دلقات سمعي إن شاء الله عررنا والله وانا كومنت سنتين ادي هذا اي دير كريسان كومنت يدي انه هذا اول راح استا وانا اذن كومنت عليا والله ان واي من لم يشكر الناس لا يشكر لا قف كان دتك ام هاد نقين اله ام هاد نقين مرك شكرا لكم احبابي ان تقول لي ولالتين ما اله ترتي ساد اي موجسين وايسو دويسين واني كقواني كانوا حايدين ليا وما سنتين سانو كسيوة إن شاء الله جنالك عادة همر بإذن الله الكريم هالغياب واك الصور دمان حد ارتام حايدن كوكو قبنا يا لامي واكنا لامي سوق حوله واك أسان لنعان ورشدي أو ننع بناتي لنجحكتو لكن لنع كلاهات وجيدين وارتا لنا عمر شدنا نعواي إن إسكن بني الله أكان ما شاء